madaxweynaha koonfur galbeed ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta eelboorka magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada koonfur galbeed taasoo dhismaheeda ay fulinayaan wasaaradaha maaliyadda koonfur galbeed iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka koonfur galbeed Cabdulaahi Aadan Axmed ayaa sheegay in dhismahan muhiimad weyn ay u leedahay koonfur galbeed Soomaaliya. maanta qaybgalayaasha xafladan maanta lagu dhagax dhigayo airportkii Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo oo runtii wada ka bilaabanaysa airportka runway-ga ilaa iyo 3 kilomitir gaaraysa inaad maanta noo dhagax dhigto sharaf weyn bay noo tahay hadaan nahay wasaaradda gaadiidka maanta sharaf weyn bay noo tahay waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dawladda federaalka. Wasiirka maaliyadda koonfur galbeed Cabdiraxmaan Ibrahim Aadan Sate wuxuu sharxayaa qiimaha uu ku fadhiyo mashruucan lagu dhisayo wadada xiriirisa eelboorka magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada koonfur galbeed. noo tahay farxad gaar ah in maanta mashruucii lagu dayactirayay jidkan dheer ee isku xira eelboorka iyo madaxtooyada eelboorka iyo magaalada madaxweynaha uu noo dhagax dhigay jidkaasoo dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dayactiro ay bixinayaan dawladda federaalka oo iyaguna ka keenay deeq bixiyaasha ugu horeeyaan midowga Yurub oo la soo mariyay lacagtaasi World Bank. madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu tilmaamay in talaabadan ay tahay mid horumar u ah shacabka iyo maamulka koonfur galbeed. runtii eedanka mahadnagaana jidkun oo hadgeeka daatirshii la dhaxdhigay runtii intii walku jeesatay oo ka horeyta dawladda federaalka iyo dawladihii dhaqaalaha ka dhiibay iyo hay'adaha dawliga ay ahaan dawliga ahayn oo dhaqaalaha ka dhiibeen dhamaantiyo iyo taladaba ku lahayn eedanka mahadnagaan mahadilaahay isku leh dadweynaha reer koonfur galbeedna waliba ka baaqay inay ku faa'iideysadaan gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo abuurka lan soo biyaha inay ku faa'iideysadaan shaqadana sida in ka haboonayto oo ka faylhayd in leen qobado oo ummadan ku faa'iideysado koraan runtii reer koonfur galbeed waliba ka baaqay dimuqraadiyad iyo dawladnimada dadjeel waaye wayna rajeeyay inay ka tilaabsadaan saatabiyo oo wadaan runtii Soomaaliya walbadan Allah mari laakiin haddii ay socdaan in lan walba la kashashal horumar dib u dhiska iyo horumarka iyo nabadda oo maamul goboleedyada runtii reer koonfur galbeed aan faylayn dadaalahaayeen way rajeeyeen intii oo ay horjeesadaan haan dawladdiidka dhamaantiyo maamulaya tala ka dhiso degmooyinka degmada Xudur wala dhisi degmada Bardaalna wala dhisi way rajeeyeen maalmaha dareer in ceel Berde iyo Baydhabo iyo Baraaw la dhiso. Ali Ilyas Abdullahi Honkebel TV magaalada Baydhabo.